ma <muchas> kala badbaadi doonaan dalalka masar <muchas> iyo etobia iyo isku daygii ugu dambeeyey ee dagaal lagu baajinayo oo soconaya xili masar <muchas> ay ka digayso inaysa waxba kasoo naasocadaanin kulamadii ugu dambeeyey asab ka dhacay wwarbinyaadheewaxaad kal maqli doontaan philipins wadanalaya oo ku dhawaaqday in ay dagaal la gelayso shiinaha jarmalka oo mar kale buuq ku saabsan qaxoontiga soomaalida ay ku jirto ayaa ka aloosamaysa markaan waxaa lagu baaqayaa in la xakameeyo hindiya oo xaraashaysa macdantii kashmir iyo halganka dhabta ah ee haatan la gudboon dadka la dureeyay ee reer jamu iyo kashmir waxaan idin ka hayaa warbixin la yaableh sidoo kale waad maqli doontaan taariikhda mar kale isqoraysa iyo ufuudda carbeed ee sacuudiga uu hogaaminayo

munaafaqada labawerjilnimada leh ee macroon oo soo baxday kadib markii la arkay haween ku labisan dharka dhaadheer ee u diiday ghabdhaha muslimiinta oo isaga la jooga oo ay ku jirto xaaskiisa xog ayaa iikahayaa taana qodobadaasio kuo kala ihaya dowashan qiimahaleh gaanka gaan dunida o dhan weeye waa lix iyo labaatankii bishii sebtembar waa labaatan labaatan iyo saddex trbeelki wararkacalaa hinacabdias shirkadda amal group iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka ka faa-iideyso adeegyada amal group

waqooyiga kuuriya ayaa dhalacayn aada u xooggan u jeedisay wadanka koonfurta kuuriya iyadoo ka digtay inaysan isbihinbihin iyadoo haysata ayay idhahdeen wadamada ay goorsii horisay ammaankeeda u dhiibatay ama rakbadeeda

aso yeeray koonfurta kuureya uu la mid yahay in ay madax hadhadhac ka tahay arimaha iyo waliba masayr inuu ka hayo wax loogu yeehay tallaabooyinka la yaabkalahaya kim jong-un uu todobaada ka horqaaday kadib markii uu booqday

in wadahadal kasta oo dhex mara baa la jamhuuriyadda somalilan haddana oo lagu celiyy iyo soomaaliya aanu ahayn midow ee uu yahay baa la sidii labada dowladood ba hadana la ay horay ugu midoobay ay uga wada hadli lahaayeen kala gurasho iyo in la kala tago

bkaasoo la sheegay inuu ahaa wakiil ama ergey usheegay innoqon doono safiir ama sida waloo yaandanjir omalla u joogi on amba sidadarte somallan waycadayn markale midoda arica iyo bulshada kale caalam inaaay diyaar u aha wadahadal ujeeistahay midnimo dabe ayaa mar kale lagu yii qoraal oo aada logu nuxnusanay erega jamhuuriya oo il jeer